صدح نن أو مشيرتان هو واحد سوق بتان نن دول بحنتها وحلاقة قاتي هوبكي وحلاقة قاتي نركي ودريسكي وحلا واحد وتين ولا بحلاقات لوه أنا والله حير اللي بدي بلنا والله حير إيجو قاقاون أي ماشين اللي يرادو فروة مهدا أي الله سوق كانوا وأنا ملتشو جيدو حاجة دول كاي ركع سنيح بيرتالقة أصل سيدي أرد أرد دعائي الوقلايو ولا جو جو رعي طبعا النبي جودي قل قلاي بعد إسقاب صدي ما شرتين وحي رعدين نمن طلا أو أي دعاء أو أي لايين وجمع أيسن أسلوب أيسنينة كتشن إياه كتشس كتشس بوحي رعدين ما شانو مجابي ملنته ما دام النبي جو قل قلايو آخر كي وحكو جول استين كيير وحان ويرنا ما شان فرق البهانته تاسا وحي سبب تيمانته إن لاس عانو ماشي لاس عانوت كأهيد مانتا إنه نغطو لاس عبيد تاسا سببتي دول بحانتي ماشو دول بحانتي كأها إنو مانتا دول محانتي يهي ووح أو هنان كرابا إسان جيرين فكرة دا ماشا أطا الله وحايتها سوماليو مركا أي لعطو إنه سو حران قبائل لدا ما تشيرتين كددك كسو جيدا أو سومالي دا كالكود درسان إيه شاكتا iyo dadka israa'iiliyanka ka soo jeeda sida nimanka jibraah ama caadqaata ama yaxarta la yiraah iyo qolo la yiraado gibil cad ku jiro la yiraado yaxar aba la yiraado turqbo iyo meelo kale wixii kale ku jira intaas ayagu waa badbaadayaan halka aysan badbaadi doonin Soomaalida kale ma jeerteen ka sheegatay ku dhex jirtaa waa qorshaha fuk niman baa meesha ku khaldan من كل يرادو عبد الرحمن عرو أو سياسة دي سي أي لضون تي مدح وينه كحل أي لقى شيء حل كاس يو نكل يرا عبد الرحمن خلف دودر لا بد بقى ضبك وحبي كشدين حابضي سارين هذا إن كقى تانو أي يرادان أنت ندي واقع قادنا يرادان ما أودان أي جونا لب مرتد بيقرأ يهنو هذا ولدي لدانو مشروع أنا يقيب كيهن هدي مشروع عانو بابا أنا مشروع أيه نقول بعنتة وحقي مبادن مشروع نقول بعنتة معنا مالها مشروع حريرين هي سهل وصفي عن لوجو سوكبه بسم الله الرحمن الرحيم horta wadad aad u qalbi wanaagsan waana dibanayaal waxaad moodaa dadku waxay fiiriyaan muqaalka muqaal kasta oo aad aragto oo dusha aad ka akhrisana waxa ku hoos duugan sir fara badan xaqiiqaduna waa sirtaas faraha badan oo u baahan ayada in la garto ama la ogaado wax laga dareemo dulbahanta hadda kor waxa jirtay dagaalkii labaad ee adduunka markii lagu kala calaf qaaday waxaa Kenya ka soo noqday ciidamo dulbahante iyo majeerteen ka kooban afar marka loo qaybiyo qaybo waxay ahayd dulbahante saddexda qaybood oo kalena majeerteen bay ahaayeen waxa dhacday hadaba ciidanka majeerteen intooda badan hub ma lahayn waxay ahaayeen ciidankii awrta iyo gaadiidka ka shaqeyn jiray rarka ka shaqeyn jiray hatta dirays fiican oo lagu garto ma lahayn markii la soo noqday loona socdo halkii laga yimid asalkii ma jirteen wuxuu istusay hubka dulbahante wato iyo direyska iyo waxa uu wato dhan in la qaato oo ma jirteen la wareegan kadibna sidii lafuhu ma jirteen ay wax u kala qaybsan jireen in loogu xisaabtamo waxa ay sitaan dulbahante waxa dhacday markii intaas u dhamaatay waxa la yiraahdo hubka hadaan ka qaadano maxaa laga sameyn doonaa taasa muddo soo socotay waxa laga yeeli doono marka la marayo meel u dhaxeysa afmadow iyo kismaayo ayaa waxa dhacday hadda waxa loo yaqaanaa farwaamo go'aankii wuxuu noqday nimanka wuxuu wada hadii la qaadanayo in la laayo saddex nin oo majeerteen hubo waxay isu qabteen nin dulbahanta ah waxa laga qaatay hubkii waxa laga qaatay dharkii direyskii wax la waxay wateen oo dhan baa la qaatay lugahana waa laga xiray laba diblana waa loo xiray iyagoo qaqaawan
ayaa meeshan la yiraahdo farwa muhadda ayaa la isugu keenay waana mil joogeedo xogaa dhulka ka yara kacsan yahay birta laga aslay sidii arid arid ducay lagu qalayo waa la gowracay dabeedna dhiigoodii qulqulay baa isqabsaday ma jirteen waxay yiraahdeen niman tola oo ay dhaceen oo ay laayeen ugama aysan asluubaysanine kacan iyo ku jeesjees bay waxay yiraahdeen meeshaanu magac bay mudan tahay maadaama dhiiggii qulqulayo aakhirkii waxaa ku guulaystay ninkii yiri waxaanu ugu yeeraynaa meeshaan far dhul bahante far dhul bahante afartan sannadood oo maalinkaa ka soo bilaabata ma jeerteen iyo dhul bahante maba kala guursan haa waagii maxamed siyaad barre uu maamulkiisii jiray ayaa waxoogaa la isu soo jiidjiiday arrintii meeshiina magacii far dhul bahante waa laga bedelo waxaa loo bixiyey far waamo ahay maalinkaasaana guurkooda xoogaa isu soo noqday waxaan ka xusuustaa nin aad macalinna igu ahaa nin aad u macaanaana ahaa oo dhulbahanta ahaa oo baharaarsame ahaa cismaan axmed cali xaad allahu naxariisto dadkii wax isu soo jiidkii iyo maslaxadii ka qayb galay oo guurkii ugu horreeyey gabar ma jeerteena guursaday buu ahaa afartankaasna kadib dadkii bilaabay oo xarigga ka jiray isu soo dhowaanshaha ayuu ahaa cismaan axmed cali laba kun iyo maya nin dhulbahanta ah waa gabar ma jirteen uu guursaday waa dhulbahanta waa bahar arsamay aniga macalinna waa ayahaa saaxiib aad u macaanna waa ayahaa ilaahay ha u naxariisto anoo mar adisababa jooga ayaan b b c-da ka dhegaystay inuu ku dhintay laas canood isagoo laga keenay london horta sheekadaasaa soo socotay udhaxaysay xoogaa waa dhaantay waa tan oo guurkii iyo waxbaaba soo noqdayba laga soo gudubiyo ma jeerteen hawl kalaa u qabiya ahayd marka asaga sidii soomaali loo baabici lahaa ama ma jeerteen dhulbahante ha noqoto ama harti kale ha noqoto ama daarood ha noqoto ama soomaali oo dhanba waa qorshe meel u yaallo waa filim aan kuu sheegayo waxaa la yidhaahdaa 12 sheeke soo socotay laakiin hadda filim laga dhigay dhimashadii socodkaa la yidhaah walking deed ayaa la yidhaa filimkaas 12 sano soo qaybo badan socdaa baraanjiga marka bariga afrika ama geeska afrika soomaali ku aadan waxaa mas-uul ka ah ma jeerteen aakhirkana fikradda meesha u taallaah waxay tahay soomaaliyu marka ay leato inay soo haraan qabaa'ilada ma jeerteenka dadka ka soo jeeda oo soomaalida kale ku darsan ee sheegta iyo dadka israa'iiliyaanka ka soo jeeda sida nimanka jibraha ama caadaqaataha ama yaxarta la yidhaah iyo qolo la yidhaahdo gibil cadda ku jiroo la yidhaahdo yaxar aaba la yidhaahdo turuqbo iyo meelo kale wixii kale oo ku jira intaasu iyagu waa badbaadayaan halka aysan badbaadi doonin soomaalida kale ma jeerteenka sheegatay ku dhex jirtaa waa qorshaha fog ahay waa warka laga maagan yahay ilaa iyo hadda etoobiyaba xataa ku gudbi doontaayo muxuu ahaa ilaa amxaare iyo tigray iyo ilaa kiiniyay tegi doontaa sheekadu waa sida qorshahooda sidii ilaahay doonayaase waa goonideeda waxaa dhacday haddaba meeshaan dowladda xasan sheekh maxamuud markay halkan qabsatay nimankii khawaarijta ahaayaa aad loola dagaalay waana mashruuca keliyaho dabarjarka soomaaliyeed aad uga qayb qaadanayay oo hawl fiican bay ka socotay halkaas ayaga u fiican dabeeto markii halkii nimankan aad loogu dharbaaxay waxaa la yidhi mashruucaanu hadduu baaba'o oo laga adkaado ou istaago mashruuc kale si loo abuuraho way adkaanaysaa marka si kan uusan u baabi'in bal gunud iyo xari ku dheerayn ha loo sameeyo inaad maqashayeen kale ma aqaano hadda habar jeclo iyo ciise muuse warbaa ka taagan niman la yidhaahdo sacad yuunis ama garweyn loo yaqaano iyo habar jeclo xoogaa is-afdhaaf baa ka dhacay waad arkaysaa oo cadde gude nin la yidhaahdo garoonka international airport cigaala international airport waa kii yidhi muuse waa ahlunaar xoogaa waxaa aad aniga ii dhibay oo
aan ka jeclaa nimanka samaroon nimanka la yiraahdo sarkaalkii la dilay caynaanshe ninka dilay ee ay isla ciidanka ahaayeen ee habar jeclo halalaasu inay yiraahdeen aad baan ugu xumaaday anigu waa dhibsada sababtoo ah habar jeclo ninka sooma dirin samaroona ninkan habar jeclo ma maagin oo habar jeclo nima kuma maagin waxaan rumaysanahay aragti kaloo ka dambaysaa inay jirto oo duugan oo la doonayo in la isugu dhufto isaaq iyo gadabursi halkaa la iskala dhaco waxa kaloo haddana ku hoos jiray markii si fiican ay uga shidantay laas caanood sheekadaanu waxaa yimid oo ka mid noqday dadka hawshaas hagaya nimankii ajaanibta qaarkoodaha ayaa ka mid noqday oo soo muuqday waa qarsoonaayeen laakiin waxaa arkay nin mar baraha bulshada soo galay yar kornayl ahaayo aad u firfircoonaayo xagga ciidannimadana qaali ku ahaayo mariixaanaha iyo niman ay ciidan isla ahaayeen waxaa ata ka mid ahaa wiil xaggan n f d ka soo jeedo ogaadeena oo isla ciidanka ahaayeen oo yacni raggii isla ciidanka ahaaye isku habka ahaaye isla yaqaanay ay ahaayeen ficilana keentay dabeeto maxaa dhacay nimankan meesha qabaa-ilaa korka ka dagaalamaya laakiin hoosta khawaarij baa sheekada wadata oo hoosta ka diriraysa qorshaha runta xaqiiqada qarsoon baa taas ah wiilkii oo lagu dhibsaday iyo ciidankiisii oo qaabkan iyo habkan ciidannimo oo habaysan aad ay ugu dhibsadeen iyo raggiisii si un gaaban oo dalaqdalaq ah ayuu nimankii ajaanibta ahaa qolay ku jiraan gala waa kornaylkii mariixaan iyo yarkii la socday ee ogaadeen nimankii oo hadlaaya haddana hawl faraha qaarkood kula jiro bay arkeen way saseen marka waxaa la yidhaahdaa adigu shoog baa taqaan laakiin shoog af soomaali haddii la yidhahdo waxaa la yidhahdaa barkag argagax anfariir waa markii wixii naxdin dhaafaa la yidhaahdaa anagu saddexaas kelimaa sax noo ah shoog marka la yidhahdo haa waa barkag waaba qallalaa qofku waa anfariir waa argagax oo dhan u socdu waayaa waxaa soo afaraya qaracan oo geeri keena shoogu marka afartaas macnuu annaga noo leeyahay yarkii marka ogaadeen wuxuu isku daray dhidid tin iyo cirib qooya iyo gariir jirkiisii oo jareeya laakiin korneylku waa isxanibay waa isqabtay kanuuna inuu dhulka ka dhaco oo gariiro faniino ka baqay cududdu inta xoogu qabtay buu la dhaqaaqay oo iridda kala baxay isla mar ahaantii qorshaa la sameeyey in duulaan la qaado oo weerar dagaal la galo markii duulaankii la isugu tegey oo la tegey safkii horena korneylka iyo wax alla wixii la socday dhabarkaa laga toogtay friend fighting ayagaa cunay ee xabad somaliland ma dilin mideeda kale dadkan khawaarijta ahu ma jecla dad ka firfircoon ayaga ama soo ba ka dhaqdhaqaaq badan ama laga dooran karo oo laga choice garayn karo ma jecla waa necab yihiin taasna ninkan korneylkaana wuxuu sitay khibrad aan caadi ahayn oo u dhalasho iyo barasho intaba isugu jirta yarka mariixaan aad qaali u ah qalbina fiican marka nimankaasu halkaasay ku dhammaadeen waxa keenay gurmadyadan marka isbedbedelaya reer maxamuud baa soo baxay cumar maxamuud baa soo baxay ugaar saleebaan baa soo booday qayaad baa soo booday dashiishle maanta waa kan waxaasoo dhan ciidamo u badan jufada la sheegayo iyo hubkii ciidamadu lahaayeen puntland ayaa maalin walba markaasaad waxaad arkaysaa gaari 15 jeer yimid furinta laas caanood oo qolo gaara ku ismanaay oo ay wateen sheekadanu marka waa dhaan daba gaale waana dhulbahanta dhammayn
ولكن هناك اشياء اخرى صومالي تتمكن من المشاهدات التي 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 تتمكن من إن لاس عانو ماشي لاس عانوت كأهيد مانتا إني نغطو لاس عبت تاسا سببتي دول بحانتي ماشو دول بحانتي كأها إنو مانتا دول محانتي يهي ووحا وحانان كرابا إسان جيرين سمرونا وحان أوران لها يقدر برسيو نمبا يرير أوضل وحان أوران لها هدي أمول يهي ننكي ننكي ديلي كابتن عينانشي محمد فارح عينانشي ننكي ديلي هدي أمول يهي بارس أت كم تهين الوكر صنان كرو نير هلا سمعيو أرك تذا كذب بيسا لما شدا كابتنكا لما شدا كذب بيسا ها ها برد رضوان وحنا إيشون كنا نجواب هلا وسيف عن خصوص تواجه هلا وحنا كنا ربنا نجواب هلا سمار الانتقال شو والله سعرات يو قبائل دنت الجلية معه دنت الجلية هرام بكوجو شجع وفيلم كي صومالي لغو بابي إنا يوو دي ما شادي سعود كعهيت وكي حقا سين أرغمتي تيبا حقا لغا سور روغا حقا أرغمتي كو خوارجتا هدان كاقا ورمو إسكو سيحة تالو لما دقمو لو أدونكو لما دقمو هدان داركتو ديركا يو مريحانكا يو وحيالا ساسا قبائلا ساسا ديارة دا أندولية على هاين يو باكسي يو وحساسا لغو ديلاه هذا أركتو نمان كان رحوين أما كوفر قلبت إيو هويها إيو أنا ماذا حدو ذا وحي صو حتى إيسي صو ديبا حامر إيو مالها صار الوحي رايو حبسي قولي بالو ويلا كريو هل كاسا الوحي را هرتيقة وقادين كوحي كي ماذا عيقنا حقا سيو وشيك لا لوسا ما يهو إتو بيا لورد عرفيا وفرسيا أيها لفتو ذا حتى إسكو كتغوري ماها إسكو ليفل ماها isku qaabna loola ma dhaqmo hartiga iyo wixii kamidana ayaga khadar iyo waxba dibadaha loo dhoofiya oo ayaga xataa isku si loola ma dhaqmo waxaad fahmi kartaa marka ma jirteen amir uu ma jiro hal amir baa jira waa halka amir oo siyaasiyana haga waxan diin ku sheegana haga أمريكا سوهد مع واحد سياسيين تأسج هذا وأنا كقرر فليا هب بقرك بقرك نك اللي يره هذا هذا بقر برهان بعك شركة هذا بري اللي قل ينا أسج شركة دون كأها قرط بالشيء كذا سو إنتاس أيام ما أنت ربع أنا وكو إنتاس كأجده هو لكن أرتدى هذا طبعا يصير قوي لكن Somalia is not a good idea. It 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 is a good idea. It is not a good idea. It is not a good idea. It is not a good سومالي لان مركا عيارا هايستان وا انتاس لكن ادول باقو اما اجنبي هان نغطو اما افريكا هان نغطو اما سومالي هان نغطي ادول باق ايا اوك هادا جامع قراد علي ديب هاد دي لو ايغو ديب الراح سي فيجي سادي ديب لو راعو حتى ديب دا لوغا سو إريي إنو يهي أرقا جحيسو تاقال كاقالا واد قرن ايسا لمن با ماشي خلطان من قال يرادو عبد الرحمن عرو او سياسه دي سي اي لا دونتي مدح وينه كحل اي لا غشاي هلكاس يو نكل يرا عبد الرحمن خليف دودر لبدا با دبكا وحباي كشيدين حابداي سارين حدا اني كا قاتانو اي يرادان انترنتي وا كا قادنا يرادان ما اوودان ايغونا لبا مرتد بي وقران يينو هادو لا دلي دونو أيها الأفتود
آخرن تدكو مركة ومشان كارها فيلم كاسة الصعودة تدكي وضا سخرانها نفس الدودي يددكو دي عناية ولكن دي لا لا وهر لا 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 دتكو دي وي عنايان وكانوا قرب انت لو سحروا دتكي سي قرحنيا اصلوا مشروع على قيبيه مشروع انا قيب كيهن هدي مشروع انا بابا انا مشروع اي دول بانته وحا قيمه بدن مشروع دول بانته معنى ما لها مشروع حريرينيا سي هدو سي فيعن لوو سو كبو بالله إلى دماغ مركا مجرتين بكل غض أنا أسد كان هذا ربحان تجوى يا مزين فنوه دراية ما هي تاس ميل نوردي تاس ميد ميجي كجر تما قفكو ولب وحا وكشا قاينا لب كيسا أصوه وكشا قاينا يا هدناء أن أغين لبا تدا أغوين هورتا واتاس ربحان تجوى وكشا قاينا يا ميقانو لكن waa dabar go'iisa waana dabar ga dabar go'a ummada Soomaaliyeed hadaan hadda mid u raaciyo marka anigu dawladdi maayo marriixana ku nasab dhaami maayo marriixan waa la xuloobi kara laakin ma nabcan karo way waa Soomaali Soomaalinimada inaan ha dadkana in isaga darsanto naciibka iyo colaadu waa wax kala duwan arabiya laba daan baa isku dhow waa taga wax waa Soomaan marka colaadu waa gooni laakiin naciibku ma nabaan karo ugu nasab marka uu nasab tirin maayo ugu magac dari maayo mariixaan ina farmaajo oo aan ogahay inuu yahay kooxahan jinsiga uu ololeeyaa oo aan wax diina iyo wax dhaqana wax walba in la dhaamo waxa igu ma jiro umana nasab ugu tirin maayo waayo ma nicin ma nicin من نبيع كوحة هاس يو أديك سدي أنك سوق قادم حجار جنرال حجار تليها عيدا ماذا بوليس كصومالية كنترولو دادو دراي وريا أن كنترول كو دراي المثال لعق إيسو حرين إيسا دادك الله يوحد ربته محابطي بعكسي أرنتي ولي وحبا كسي دبا وسله لكن أرنتي واتشوك ستي wuxuu halkaas ka qaaday ayuuna xaq geeyay uqubu qaaday marka wax kale ma qaadin meel kasta ila iyo dagaalkii labaad ee adduunka gulbaantay hadba wax uun baa lagu qaribay marka nabadii nabadu waa ka dacwo waa madluum xasiloonidu waa ka madluum waa ka dacwootay shariicada islaamku islaamnimadu waa ka dacwootay soomaalinimada iyo sinjeedu waa ka dacwo intaas iyo in ka badan oo madluumiin ah cuquubadoodii baa maanta haddana dul hoganaysa laascaano ayagiina baabi'inaysa marka dhulbahanta asagaa maanta badbaado iyo duco u baahan waa dhibanayaal marna horta ayagu hogaan ma qaban maxamed siyaad barre ka soo qaad wuxuu ahaa axmed saleeban dafle taliyaha nabad sugudu ahaa xarul bahantay haddaan ka soo qaado wax innaba hal ekaatee wanaag aan u tirino soomaalinimo ama islaamnimo nin afartiisa magacaan aqaano oo xidigla ahaa waa ninkii dilay ninkii ahaa baadarigii katoolika ee muqdisho ku toogtay sarmaan magacyada kale inaan sii faahfaahiyo ma rabo sarmaan intaasaan uga harayaa saddexda magaco ugu horeysa waan aqaan laakiin ma rabo inaan ku xiro qori faltoosa oo faldarwiishuna ku toogta halxabaduhuna ku dili inta kale waxaa laga shaqaynayay ummadda baabi'inteeda wixii la shaqaynayana waa undeeda walking deadkii walking deed kii bay ka qayb ahaayeen wuxuu ahaa siyaasadda dadku u jiraa oo ahaa xagga kale ismaaciil mire maandhow ismaaciil mire oo taladu waa idin ka maqane maandhow soo u soo waday maandhow ku eersaday hadday iga irdhoobaane maandhow isxaan lagama tago eed haddaad faliye maandhow ku eersaday hadday iga irdhoobaane maantana ma jirteen baa saas
dabka ugu shidaya hadii qurbaantii wax diidi jiray waxna dooran jiray waxna saadaalin jiray fiiri inaad eegto haddaad yeelato qofku uu yeesho inuu dib u eegis ku sameeyo sooyaalkii waxaa u sahlanaata inuu garto sugnaanta sugnaanta markuu gartana waxaa u sahlanaata inuu saadaalin karo hilaadin karo oo doorsi karo sugaasha soo socota qamin karo dhulbaantii sidaa yeeli jiray anigu moogi shaksiyaad hadda nimankaa la yidhaha jaamac siyaad oo ayagu u dhashay inaysan waxba hayi hore ka dhihin waxba haye ha xumaato ha samaato horta inuu ka fakaro mooyaane haye hore kama yidhaahdo nimankaasaad moodaa xoogaa haddii wax ka cayma leeyihiin nimankaasaan hadda rajo ka qabaa ayagana waanu ducaynaha waxaan leeyahay ilaahu rabbiyo ilaahu waa meesha meeshii naga banaanaata sooma buuxsamaysee ilaahu wax nooga badbaadi reerku waa socdaaye ilaahu waxuun iyo wanaag noogu badbaadi 1910 qardho waxaa ka dhacay shir saddex geesooda britain iyo italyaani iyo boqorkii ma jeerteen baa halkaa ku shiray mashruucaanu ma jirin marka hadda mashruucaan luqunta ka jaroon ah ma jirin laakiin in la baabi'iyaa jirtay waxaa dhacday lagu heshiiyey somalilan in la siiyo gobonimo haddana ayaga la isku laayo oo garxajis laga bilaabo habar jeclaya ciise muuse in laga bilaa lagu xujiyo jibriil oo bakor iyo nimanka la yidhaahdo samaroon in lagu xujiyo dhinacaan habar gidir iyo mariixaan in laga bilaabo murusade wacaysle iyo cali madaxweyne in lagu xujiyo nfd in laga bilaabo ilaa iyo baale oo etoobiya nimanka la yidhaha degoodiya in laga bilaabo jabuuti in muxuu ahaaye ciise baabi'iyo waa jiitantay ilaahay ma doonin hadda wuxuu yidhi diinkii diinow hili baa tahay waana lagu tashaday baa la yidhi inta ii tashatay ilaahay ma ka mid ahaa buu yidhi mayaa la yidhi bas wey yidhi faraha ka qaad waata qolofkan ilaahay ku gadaamay oo ku xiray taa marka maxaan uga jeedaa cabdirashiid cali sharmaarke ayaa madaxweyne noqday markuu madaxweynaha noqday sheekooyin badanaa ku dhex jiro ilaa iyo gurmadkii qaaliga ahaayee nimanka la yidhaahdo warsangeli ee dadkii laasqore lagu xiray odayaashii iyo siyaasiyiintii habargidir ee aadan cadda daraaddood oo uga cararay inuusan ku ceeboobin oo uga cararay xaaskiisa iyo wiilkee u adeerka u ahaayee in abshir muuse in abshir haamaan ayaa ku dhex jiray cabdirashiid yurub iyo ameerika iyo meeluu soo maray madaxtooyuu soo galay inta muqdisho yimid laba ganjeel bay leedahay mid waa xagga iyo idaacadda miduna waa xagga iyo wardhiigley waddadeeda labada irdoodba waa laga soo gala ilaahay amarkiis labada irdoodba waxaa la socday laba nin midba ninaa la socday mariixaana oo reer abti loo yahay cabdirashiid intay isdhex taagay buu wuxuu yidhi bishaaro saalee bishaaro khayr waxaan aadayaa buu yidhi gobollada bari ciidan qaaraan ahaan ka soo urursanayaa in abshir haamaan oo adna daraawiishta ii diyaari ciidamada militarigana waa in dad gaara la iiga soo diyaariyo markaan soo noqdo waxaan idinkugu bishaaraynayaa waxaa buugaagta lagu qori doonaa oo aan idinkugu bishaaraynayaa waxaa jiri jiray reer la yidhaah habar gidir oo soomaali ah labadii ninoo mariixaan mid walbaaba meeshii uu taagnaaba inta ka sii jeesto iriddii uu ka soo galay ka baxay nin iriddii wardhigli buu ka dhaco laamidii buu hoos ugu daadegay ninna ganjeelkii buu ka baxo waxaa jirta wadda yaroo wadda lugeeda oo mawlac yar hormarta oo tiyaatarka salkiisa laamiga uga dhacda labadii nin halkaasay isugu yimaadeen labadii markii halkaa isugu yimaadeen iswaraysigiiba aan fariir warnaga tag balaayaanu aragnay khayrna ma ogina shar war waa sidee korkoodana waxaa taagan laba nin oo ah nimankii riwaayadaha abwaaninta riwaayadaha alifi jiray marka riwaayadda lama sameeyo ilaa magaca la helo barnaamijkaba lama samayn karo ilaa magaca la helo
نمكي ورمش محاكا سوي سوي وحايغا صبحي نكي خير كي لوحي رايو مركاسوي سوق وسعدي انا والله بعدين بيشيكي لبدي ابوان كلمة دي بيسكو قبصدين وحيسكو داريين ان مالنتي داعي لسوغان نكي خير كي لوحي رايو سوق وسعدي انا لبدي نوا اردن مال اضياشي سوق قدال نقضي وحسلوغي اي كوش حيان باش حدي كاتنتين اضيالها بالقدره كوالا يراها كوحانغو وضيبا يري ورنمكو ايغو شحن وغتم تما ان الاركتشرين سوغا ومحاضرتين ارنتي بوغادا ام ننظر هل كانوا كالكوشا حيو اساقا اي يري سوبري ادم مايو ها الى هيبه سوري ادم مايو لبدي مريحان بايري امين وضيبا هبل جدير بايري فاتحه والله مرة لاس عنو تجي إن أدير كيس أو على سلابانا أو إلى لدي سي كم إذا حبتك بوشي هل كاسو كنت مركا وحنو قتي ذا ما حين نقوم كرتا وحين نقوم كرتا سيدا العبد يريد وأنا أريد ولا يكون إلا ما أريد سيدا إلى هاي دون يوم ويسي كلام نقوم كرتو سيدا صاداشا عدوا بكوش يقو وحن كوري wixii majeerteen ka soo jeeda iyo wixii Israa'iil ka soo jeeda mooyee bariga Afrika oo dhanba looma rabo in cid kale soo harto oo ka noolaato hatta waxa majeerteen ka imin ka sheegta ee Soomaalida kala ayaan ba hataa loo ogolayn laakiin majeerteen ka qabaailada Soomaaliyeed ku jiree sheegta ayagu waa kuwa soo haraya namaadkeedu waa taas